Spiga kurmuyor. Dışarısı verilen aday kusita daman, aday kusa rakaan, aday kusa abdumane kurmuyor. Beri maanta ka fiican waxay dhalay iska munaasabad bilan oo si weyn loo soo boqray isamarkana u reebanay daafurka barnaamij siyaasadeed ka cusub ee xisbiga talada haya kulmiye ee 2017 ilaa 2022 oo markii saddexaad xisbiga kulmiye isu diyaarinayo ka qaybgalka doorasho madaxtinimo oo ka dhacda gudaha Soomaaliland. 24 saacadood ee laga soo gudbay oo qabanqaabada munaasabadan si weyn looga dareemay gudaha Hargeysa, geesaha waxaa saakayirtay kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbigan ku abtirsada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa iska soo xaadiriyeen mid ka mid ah howlalka ugu mugaweyn ee ka binaysan gudaha Hargeysa. Waxaana ku maana mas-uuliyiintii sidoo kale hoggaanka xisbiga wasiiro xilibano Salaadiin Cuqaal Duqeyti wax garad oo dhammaantood sita calanka muuqa dheer ee labada midab ka kooban wajiyadoodana laga dareemay shucuur gaar ah ku aadan dhugashada iyo sidoo kale akhriska qoraalka buugga cusub ee xisbigu ku golaya ololaha doorashada. Xasan Saciid Yuusuf xogeyaha guud ee xisbiga talada haya kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga iyo qaybo ka mid a garabada haweenka iyo dhallinyarada ee xisbigan ayaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay, iyaguna faahfaahiyey ujeedada iyo duruucda gaarhaneed ee isla bandhiga barnaamijkan. Partigii oo hore ayaa lagu soo sameeyey daawo badan iyo dhiskashano badan weerki soobis si bilaasho ayaa mar walba dowladda lagu sameeyey dibna loogu noqonayay dabeedna waxau dhalay barnaamijka maanta aynu cunashadiisa kanu fadhino oo ah barnaamij siyaasadeed mugweyn ballaaran oo qarankeena Soomaaliland u horseedaya in xisbiga kulmiye ku hogaamiyo shanta sanade soo socota. Mar weyn iyo mudan ayaa 2017 xisbiga kulmiye wuxuu shicibooyinaha u soo bandhigay buuggan aan gacanta ku hayo oo ah barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga kulmiye uu madaxweyne Axmed Maxamed Siilaayo fariintiisa iyo tii xisbigaba lagu gudbiyey dadweynaha lagaga codsaday in haddii ay doortaan dalka ay ku maamulayaan barnaamij siyaasadeed dhammaystiran oo mala awaalaya oo odorosaya qaabka nidaamka dowladeed loo maamulayo waa kaa aan iminka gacanta ku hayo. Maanta waxaynu soo bandhigaynaa mataankiisii ka yaraa. Sacabka laguma qarin karo waxa weeyaan waxaad maanta moodaa hanuunka marka la tago wuxuu leeyahay buusi ina buusiyinta saa loo haadiyay oo suuf laga yiri oo xisbiyada kala gareen inuu isku haray halacodkii. Suldaanka guud ee Soomaaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir iyo sidoo kale Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo labadooduba ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Soomaaliland ayaa halkaa erayo ku qotoma ahamiyadda barnaamijkan. Xisbigan maanta aanu fadhino barnaamij siyaasadeedkiisa kulmiye wuxuu marayaa guddoomiyihii labaad buu marayaa, musharaxii labaad buu marayaa, waa in sidaa loo sii kobciyaa. Waxaan leeyahay doorashada dadku isuma joogo markii horaan xijbina ma ahayn, laakiin saaka waxaan leeyahay xijbiga waan taageerayaa waana la shaqaynayaa. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi gudoomiyaha xisbiga talada haya kulmiyaana xilligan musharax isu diyaariyaa nashada hogaaminta talada dalka ayaa dhankiisa ereyo ku qotoma mahadcelinta madaxweynaha Soomaaliland waxqabadkii xisbiga kulmiye xukuumaddii ka dhalatay hirgelisay si weyn ugu nuuxnuuxsaday. Si gaara waxa uu soo qaatay barnaamij siyaasadeedka cusub ee xisbigu xilligan ololaha ku galayo isagoona tilmaamay inay wax ka qaban doonaan qaraabakiilka ee xaysiga. Waan ku celinayaa madaxdhaqameedka siyaasiyiinta u nugul qabaailka imarka reerkoodulahada soo carara waa inaynu ka miyano aynu ballan ku wada galnaa musuq maasuqa inaynaanu lahayn qofkii hantida qaranka kuku gureeda inay waano badan jirin. Waxaanu ku dadaalaynaa oo murashaxaan aanu raaci doonaa qodobada siilaayaanu kaga dali doono xaqnimo dadka murashaxaa qaarkood madaxnimada waxay u doontaan magac ku hel, mansab ku hel, awood ku hel ama maalba ku hel. Waxaanu ballan qaadaynaa oo madaxnimada u doonaa intaan midna ma aha. Waxaanu ku soconaa aragtidii soddonka sano lagu soo socday ee halgankan ahayd ee ahayd dalkaaga wax u tar oo dalkaaga wax u dhis oo taariikh ka tag ayaan ku barayaa barnaamijka. Waxaanu carab dhabay haddii ay ku guulaystaan hogaaminta talada dalka inay sii laba jibaari doonaan waxqabadkii dhanka ciidamada.
jaamacado la dhisi maayo, shirkado waaweyn la abuuri maayo, haddii aan dalka amnigiisa iyo nabadiisa gudaha iyo ta qaranka ee shisheeyahuba aan la sugin oo boqolkii boqol aanay sugnayn, horumar dhici maayo. Si taa loo hirgeliyo, waxaan ukow ka dhigaynaa inaynu difaaca qaranka adkeyno oo ciyaamada qaranka oo qaranku mudnaanta koowaad siiyo, hadday tahay dhaqaale iyo miisaaniyad loo koriyo, hadday tahay tababar, hadday tahay qarab, iyo hadday tahay haybad iyo sharafba, inay ciyaamada qaranku noqdaan kuwa muhiim u ah mujtamaca oo dhan. Waxuu sidoo kale fariin kaftan siyaasadeed xambaarsan ku ganay musharixiinta kale dhiggiisa doorashada kula loolamaya. Marashada kalaba Cabdiraxmaan iyo Faysal Bayaan niman odayaala oo muddo kara oo qiimo leh, waxaa dheerahay iyagu waxay iga badiyaan Finland la ruuta ama waxaan ka badiyaa ama waxaan dheerahay ka badiyaa tumrayaasha geela lo'da miira iyo magaalada iyo dadka waxay ka soo baxay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saydici, madaxweyne ku xigeenka Somaliland, ayaa dhanka kale isla munaasabadan goobjoog ku ahaa. Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, madaxweynaha Somaliland, ayaa gunaanadkii munaasabadda soo abmeeray isaguna halkaa ka jeediyey khudbad dheer oo taariikhiya, taasoo inta badan taabanaysay waxqabadka xukuumaddiisu ay hirgelisay, kuna dhiirigelinaya shacbiga Somaliland taageerada xisbiga talada ay kulmiye iyo musharixiinta xilligan wardaya. waxaa loo gaari karaa isku duubnay midnimo yaroo jirta, sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaana in la dareemo muruqeena iyo maskaxdeeda isla markaana hoolnimo uga soo wada jeesanay ilaalinta nabadgelyada, madaxbannaanida iyo difaaca qaranimada Soomaaliya. Waxqabadka ballaalan ee xukuumaddeedu qabatay waxaa ka mid ah ujeeddooyinka lagu aasaasay xisbiga Koobiyey, sidaa daraaddeed muddada xukuumadda jirtay dadkii xilalka ka madax magacaabay waxaa ku ceeb ah iyo cunitaan loo sheegato ragga uu tabta ku dhaxeeyo iyo inta ka dhex inta ku xeeranba waxaan loo dabaalmayaa inlaga qayb galay qaranimada iyo laalabka iyo raacda kayyada ka dhexeeya dibadan ballaaran ayaa ahayd maanta mid si weyn kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga talada ahaya kulmiye u xasuusinaysa guushii ay kala carabeen doorashadii hore madaxtinimada ee sannadii 2010-kii oo inta badan shacbigu ay tilmaamaan in horseed u ahayd dabayshii isbedeldoonka ee xilligaasi soconaysay Kasoko. Buuggii kan dhiggiisa ee cagaarnaa qodobadii ku dugnaa oo si weyn shacbigu ay xilligaa u soo dhoweeyeen. Isamarhantana xukuumaddii xilliga ka dhalatay xisbiga kulmiye dhexda u xidhatay hirgelinta inta badan isla qodobadii xilliga ku dugnaa ee waxqabadkee buuggii cagaarnaa, in yaroo kooban oo xilligan harsanna ay ku fogantay marka laga yimaado wakhtiga u harsan oo yar, islamarkaana ay suurtagal ahayd in lagu dhammaystiro. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.